waxaan ku xamdinaqayaa ilaahay ku sababay gacan ka xaq daran jaamac kadii cilmi waxaan ku xamdinaqayaa inuu u dhintay halgal Soomaaliyeed gaar ahaan SSC waxaan ku xamdinaqayaa ugu dambeyn inaan maanta aaskiisii joogo waxaan leeyahay إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون حنا لنا إلهي هو نحرس إلهي نحرس بانو قبر ينا قاعن كحق درن بعد شيء وإلهي كل صوابي ندم بلنا مركو هرب ما هي جامع كذي وعها أبوين صوماليات dala shada qoyska uu ka dhashay kaliyihi waxba qiimo weyn sameyn maayo taariikhdiisu waxay ku urursan tahay inuu yahay nin islaam ah waana marxaati ka nahay wuxuu yahay inuu ahaa nin Soomaaliyeed oday Soomaaliyeed iyo abwaan Soomaaliyeed waxaan leeyahay reerisa si loogama baahna maanta inay tacsi iyo meel soo istaagtaagaan loogama baahna hadalku wuxuu ku urursan yahay gabaygii iyo oraahdii axmed siyaakin jaamac kadiye iyo intii ka horreysayba haddaynan u aarin haddayna jaamac kadiye intii ka horreysayba aynan u aarin waxaynu sheegaynaa waa been haddaanu shalay gobonimo dagaalamaynay maanta waa gunnimo dagaalamayna ma aqbalayno mar dambe sida tan haddeer ay la yahay yeeli mayno in muuse maalin walba midhaysto dadka oo wixii aanu sugaynay ahaa in caqligu yimaado inuu fekero ummadda soomaaliyeed iyo dhiiggeeda kala badbaadiyo waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi laba noo cunto cunayaa mid ka boobay markaasuu gacanta ka qabto yidhi kala dooro markaasuu liqay intuu afka ku haystay markaasuu yidhi dooratay soomaaliland waxa uu leenahay iyo muuse biixi iyo raggiisa muuse waa dooratay waad liqday intii aad rabtay laakiin in dambe liqi maysid haddaan labadayada qaar la kala goyn maanta laga bilaabo haddaannu u aari weyno annagaan tirsanayn hadal iyo tacsi iyo urur iyo midna u dhigi mayno jaamac kiyaad jaamac kadiye waa ehelo khayr isaga iyo intii ka horreysayba maantana waxaa inoo bilaabanaya gacan kulul baa inoo bilaabanaysa gacan kulul baa inoo bilaabanaysa meeshaynu isku waraysan doonana haddeer ilaahay baa og waadna arki doontaa haddii waanadii iyo adduunkii dhan kaala quustay ka tag waad heli doontaa waxaad rabtay reer SSC waxaan leeyahay haddaad hawd joogtaan iyo haddaad nugaar joogtaan iyo haddaad meel dhexe joogtaan waxba idinma harin inaad sii noolaataan waxba micno samayn mayso maantana guul baad joogtaan laakiin guushii waxay dhashay midhaysi bay dhashay midhmidhahaan iska qabanno meelaynu joognaba aan ka soo dhaqaaqno ka xoolaha hayaa ka yimaado ka magaalada jooga ha ka yimaado ka meeradaha haysta ha ka yimaado ka caasimadaha iyo magaalooyinka kala jira hadhigo wuxuu hayaa soo dhaqaaqo 24 saaco soo socda aynu isku waraysanno meeshii aynu doonaynay aynu isku waraysanno halkii aynu rabnay aynu isku waraysano meeshii inoo dhexda ahayd aynu isku waraysano xuduudkeennii iyo inta dhulka aynu leenahay waynu awoodnaa waynu karaa naf iyo maal iyo hub iyo rag intaba waa buuxnaa ka kaca meesha fadhiga ka kaca ka kaca fadhiga istaaga haddaad fadhidaanna istaaga haddaad taagatayna dhaqaaqa wax kaloo inoo hadhay ma jiraan yaa garanaya cidna garan mayso maanta waa jaamac kadiye shalay digaal u ahaa dhallinyaradeennii baa ka horreysay waayeelkii iyo culimmadii baa ka horreysay aqoonyahankii baa ka horreeyey cid inoo dhimani ma jirto waxaa dhiman oo keliyahay yaa garanaya inaynu wax iska celinaa dhiman saasaynu inoo og tahay saasaynu isku ognahay saasaa inoo ballaana rag iyo dumar